hay-adda maraynta <muchimit> musiibooyinka qaranka soomaaliyeed ee sodma iyo hay-adda beeraha iyo cuntada ee faw oo kaashanaya hay-adda yunisef ayaa maanta magaalada nairobi ee dalka kenya waxa ay ku qabatay shirka logu qaaraamayo abaarta la saadalinayo in ay keento xaalada sare usii kacaysa ee lanina shirka oo ay si wada jir ah u guddoomiyeen gudoomiyaha hay-adda sodma maxamuud macalin cabdule iyo safiirka soomaaliya u fadhiya dalka kenya danjira jibriil ibraahim cabduleh ayaa looga hadlay dhibaatada ka dhalan karta xaaladda lanina halkaas sidoo kale xoogga la saaray muhiimadda ay leedahay uu diyaargarowga ka hortagga lanina iyadoo loo baahan yahay wacyigelin xoogan iyo dhaqaale lagu maareeyo dhibaatada ka dhalan karta abaarta sida la filayo lanina ayaa saameyn ku yeelan karta in ka badan ix iyo toban degmo iyadoo dhaqaale ahaan loo baahan yahay soddon milyan oo dollarka maraykanka si wax looga qabto

Um, the Anticipating La Nina Plan with UNICEF, SODMA, and FAO is intended to provide a targeted set of evidence based actions that can help us in anticipating and preparing communities for what we believe is coming um, in terms of La Nina and a high drought risk in the coming three to six months. <laughs> waan halkaan u joognaa maanta shir oo aan isugu nimiday ay-adaha unk iyo guud ahaan daqbixiyaasha ama wadamada aduunka oo xaaladaha adunyada la socdo kaasatan waxaan hadda halkaa u joognaa runtii dhibkii aan mar oona aan heegii jirn waa kuxunnahay xaaladihii cimilada oo isbedelayay abaar laga filanayo inay sanadkaan dhammaadkiisa ilaa ay dalka rutku habsato taasoo runtii les leeyahay dhib weyn ayay keeni doontaa marka waxaan halkan u joognay sidii aan ula qaybsan ahayn caalamka oo aan uga sheegayhan xaaladaas jirto sidii wax looga qaban lahaa oo ay tahay inaan hadda bal intaysa dhibkaas usan imaanin oo ysa dalkeynu barakac iyo dhibaato isa gaarin aan xaaladaas uga shaqay lahayn dabcan waaa marka ugu muhiimsan waay tahay inay ummadda soomaaliyeed iyadu ay ogaato in xaaladaha noocaasa ay jiraan inaan annagu aan isku tashanno ilaahay hanaga hayo abaarta laakiin waa wax imaan karo oo horana aanu aragnay intarnet balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet faiber ah oo xawaarihiisu yahay amegaber ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan afar kun oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah